fadlan meesh ku jirtay qorshe hawleed la yiri programkan waa qorshihii aqalka sare uu ku shaqeyn lahaa oo gudiyada laga soo aruuriyay qorshe hawleed markii la sheegana waa inuu dheed leeyahay wax taariikhna kuma qorno marka in loo clarification aan rabno qorshahan ma 4 sano soo socota ma sanadkaana ma 4 bilood oo koormkan oo ma aragtay termkan hadda oo hadda soo xirmaayo u ahay ayada in loo cadeeyaan rabnaa ay gudoonka noo cadeeyaan oo ay noo faahfaahiyaan su'aasha kale toonka waxay tahay gudiga qeyraadkan ka tirsanaha aan shaqooyin aan qabanay la misgareeyay oo aan meesh ku qorneen marka ayada ruuxeeda in wixii oo shaqooyin hoos la soo jeediyo gadaal looga dari karo in qorshaha la saxana waan rabil hay oo anaga gudigeeno kaleeto waxyaabo naga dhimanaya jiro aan ku soo dari karno aad u mahadsantiin